assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad uga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka xog ogaal oo alaaba aad kala socotaan halkan isla markaana aan uga hadalno arrimaha markaasi taagan barnaamijka oo ah barnaamij aan inta badan ku eegno xaaladaha dalka soomaaliya iyo kuwa la xiriira cudurka coronaviruska ayaan maanta waxaan ku eegi doonaa arrimaha la xiriira dhinaca arrimaha dalka soomaaliya iyo gaar ahaan dhinaca amniga waxyaabaha aan taataaban doono oo barnaamijka aan ku falanqayn doono waxaa ka mid noqon doona dagaalada ka soconaya qaybo ka mid a gobolka shabeellaha hoose halkaasi oo beelo dega ay dhibaatooyin aada u xooggan isku geysanayaan dagaal culusna halkaasi oo ku dhex maray oo dhibaatooyin aada u badan geystay kaasi oo isku ku jirto in dad halkaasi ku nool la gubay taasi oo noqotay arrin si aada ah caalamka soomaalidu meel kasta ay kugu nooshahay ay si aada ula yaabeen waxyaabaha kale ee aan maanta eegi doono waxaa ka mid noqon doona maxaabiista laga sii daayay xabsiyada magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya kuwaasi uu cafis u fidiyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo islamarkaana la sheegay in sababaha loo yeelay ay tahay arrimaha la xiriira cudurka coronaviruska dartiis waxaan eegi doonaa bal dadka la sii daayay iyo waxa ay ahaayeen iyo waxa ay noqon karto xaaladoodu sidoo kale waxaan eegi doonaa dhinaca amniga oo aan kasoo qaada doono arrimaha la xiriira khilaafka ka dhex jira xisbiyada siyaasadda ee dalka soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ee soomaaliya kaasoo in muddo ah soo jiitamayay balse hadda ay kusoo korortay in guriga madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed uu ka degan yahay magaalada muqdisho la sheegay in rasaas dhowr mar ama ciidamo la keenay rasaasna ay sheegeen in halkaasi lagu riday haddaba barnaamijka ayaa arrintaasna ku falanqayn doona waxaana barnaamijka ila falanqaynaya oo qadka skype-ka si toosa ugu jira korneyl cabdulaahi cabdi dulle oo ka faallooda arrimaha dhinaca amniga sidoo kalena ahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabadsugidda muddo kasoo shaqaynayay waana guddoomiyaha xisbiga t t party korneyl soo dhawow maxamed waa dhowahay waa ku salaamayaana waa tahay anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga bal haddii aan ku hormarno arrimaha ka taagan gobolka shabeellaha hoose laba beelood ayaa halkaasi ku dagaalamaya dhibaatooyin aada u badan ayay isku geysteen arrintaasi maxaa lagu micnayn karaa bismi illaahi raxmaan iraxiim waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastaay joogaan waxaan salaamayaa walaalkay maxamed iyo farsamo yaqaanka waa salaamayaa intaas markaan kasoo tagno anigoo ka faa'iideysanayo cudurka corona ee magaalada london ama yurub ku baahay waxaa jira dad fara badan oo soomaaliya oo ku dhinteen qaarkood waxaa jira dad magaca lahay oo ku dhinteen waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihi soomaaliya waxaan rabaa inaan anoo ka faa'iideysanayo u tacsiyeeyo nuur cadde waxaan kaloo ilaah ugu barayaa wiilkiisa daa'ir ahaa inuu caafimaad siiyo waxaan kaloo u tacsiyeynayaa ummadihii kale ay ku dhinteen magaaladan biriq kamid ahay iyo rag badan oo magacyo lahay waxaan leeyahay in ilahi ila raajicuun kula nafsa daaqata mood annagana waa dhimanaynaa idinkuna ilaahay khayr iyo jannada hadisi intaa markii maxamed laga tago dalkii soomaaliya waxaad moodaa maxamed ow inuu beryahan hadalkiisa iska sii yaraanayo xaggii amniga markaad ka hadashid waa la socotaa dhowaan waxaa jirtay weerar lagu qaaday ambaxa badan lagu furay guriga sheekh shariif waxaa kaloo ka horreeyay muddo ka hor la sheegayay in ciidamadii joogay ilaalada ahay ay beshar saartay oo ay isku dayday inay ka qaado sideedaba markaad fiirisay dhaqanka soomaaliya beryihii dambe waxyaabahaan arkayna waxay tahay dowlad kastoo la magacaabo xilliga gebagabada ay tahay waxay u badneed inay kontrolkeeda ama awoodeeda ama amni wax ka qabashadeeda iska soo yaraato iyagoo u diyaar garoobayo siday mar labaad kursiga ugu soo noqon lahaayeen saasaan anigu ila tahay fikrad ahaan sababtoo ah maanta xilligaa la joogo oo dowladdan hadda khayrihii farmaajo ka dhib maanta muddada sanadka ah inay hadda la bilaabo waxyaabo laga horreeyey oo laga tegay oo laga soo gudbay waa ogsoonahay dagaal beeleed maanta faa'iido u leeyahay haddii raba inay ogaadaan waxay ahayd inay ku waana qaataan dagaaladii soomaaliya ka dhacay gaar ahaan caasimadda ka dhacay oo maanta wax laga faa'iidaysan jirin haddii dhaqaalaha noqon lahayd haddii raggii magaca lahay noqon lahaayeen haddii wax walba noqon lahaayeen 2020 in dagaal sokeeye maanta ka dhaco oo laysku lahay goboladii dalka aada baan ugu xumaa waxaa intaa kasii daran iyadoo mas-uuliyiintii dowladda hadday ahaan lahaayeen xildhibaanadii beelaha kasoo jeed soomaaliya waa wada beele
xildhibaanadii kasoo jeeday labada dhinacay dagaalamaysa, hadday noqdaan kuwa ku dagaalamaya jubbooyinka iyo hadday noqonlahaan kuwa ku dagaalamaya shabeellada hoose, waxay ahayd maahan markii xeerihii fardaalka la dhacaan inay ordaan ay aadaan odayaasha amba culimada amba cuqaasha amba waxgaradka, maahan waxay tahay dagaal bilowgiisa markuu bilaabanaya in loo gurmada yaheed. Waa arkaynay amba baraha bulshada waa ka fiirsanaynay dad la gubayo saacadda 2020-ga ah, waxaan arkaynaa dad xildhibaanadooda ay ka jiifaan, waxaan arkaynaa dowladdii mas-uulka ka ahayd arrimahaasi inay waxoogaa aad moodaa inaynan baraarujinaynin amba xildhibaanadooda u diraynin amba odayaal iyo waxgarad u diraynin ayaan arkaynaa. Marka maxamed aadan wuxuu dhahay 2020-ga maanta inaan aragno nin soomaaliyeed aad moodi inuu koonfur afrika joogo kale ajaanib la jiro dadkiisa soomaaliyeed amba walaalihiis ahaa, maanta in laysku diro oo la yiraahdo kan waa reer hebel, kan waa reer hebel ka bixiya magaaladan amba daafada laga raacday, dowladdana ay fiirsato, waxgaradkana fiirsadaa, siyaasiyiintooda fiirsadaa, xildhibaanadooda fiirsadaan. Maxamed aadan wuxuu dhahaa waxa ka dhacaya hadday noqon lahayd jubbooyinka labada beel isku dagaalama, hadday noqon lahayd daafeed, waxa ka dhacaya waa waxaan la fiiri karin maxamed murugo badan ugu abuuray fiirintiisa. Laakiin waxa la isweydiin kara waxay tahay maxaa soo celiyay xilligan oo la ogsoon yahay in dadka soomaaliyeed wax badan la aaminsanay in ay kasoo gudbeen dhinaca colaadaha beelaha oo ay noqon kartay xilligan in dadka soomaaliyeed ay isgarab istaagaan oo dhibaatooyinkii iyo colaadihii iyo dagaal beeleedii dalka ka dhacay aan dib loogu noqon oo dalka uu nabad noqdo xilli la sugay, maxaa soo celiyay dagaal beeleedyada? maxamed waxaan moodaa inay siyaasad ka dambaysa arrintaasi, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta dadkaasi kasoo jeeda, hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd xaggii dowladda, hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd shabaabka ka faa'iideysanaya, hadday noqon lahayd, maxamed waxaan moodaa waxyaabo badan inay ka dambeeyaan moodaa muddaa, waxaan ogeyn inay qeyli badan ka jirta shabeellada hoose ee la dhahayo dadka qaarkood aan ka raacday ama ka raacday ama ka bixiyay idoo leeyahay xusuusada, waxaan ogsoonahay degmada marka gobolka shabeellada hoose idoo dagaaladaga ka dhacaya meelo loo adeegsanayo oo la waxaad moodaa maxamed in marakiib meesha ka socoto oo aad moodaysid in laysugu dhiibayo qoryo oo loo tilmaamayo qolo qaarkood in la yidhaahdo gobolkaasi ka saara sababto aad arkaysaa nabad markii la rabo dadkana in la qiimeeyo la rabo waxa waaye si wada jiro gacdaad iska dhaafsada la socota maamulkii dhammaan lagu sii fogaan nasiib darro dadkii deegaankaas degana amba gaar ahaan beelaha kasoo jeeday gobolka shabeellada hoose in xildhibaanadii xataa u lahaayeen horay u lahaayeen laga reebay laga basheer arkaynay, waxaan arkaynay dagaalaad ka socday shabeellada hoose oo marsha lagu dagaalamayaan arkaynay oo la leeyahay meeshaas laga bixiyo meesha gobolka shabeellada hoose. maxamed tiyo baasiba laakiin waa arrimo siyaasadeed sawa amba shabaabkaa samoor sareeyo beelaha qaarkood amba dowladda maalinta qaar samoor sareeyo beelaha qaarkood laakiin fikradda waa fikrad asalkeedu maamulka koonfurka galbeed ee ayadu mas-uuliyadda lahayd dadkaasi inay ilaalisa mas-uul ahayd, waxaan moodaa inay kaniska daayida ku fiirsanayso waxaa sugnayaa dhaweyn marka xildhibaano taladii ku lahayd qoodada dalashada soomaaliya maanta beel bay wax ku qaybsadaana kuma qaybsadaan wax kale beelihii ay ku qaybsanayeen koonfur galbeed in loo tashaday ee beelo qaarkood laga saaray anugu waa dareemaynaa waxa wax wareysa meesha ka socda waa maamulka koonfurka galbeed ee geeskiisu yahay amba dagaalka soo abaabulayo asigoo ka dhiirigelinayo beelaha qaarkood ee gobolka shabeellada hoose inay ka mara kiciyaan wili iska daaya hadda laba beeloodaa dagaalamaysa, waxaa bilaaban doona dagaalaad kala bilaaban doona oo isla beelaha shabeellada hoose degan degan ay kuwii la degana ee isku dayi doona haddana qabiilaadii kale inay la dagaalamaan. anigu waxaan kuu sheegayaa maanta waa maalin alla
laba qabiil aan ila hadda isku dagaalamayso hadii aan ila hadda isku tacaalamayso iyo gaalgaal ama laba qabiil oo labada wada laakiin waxaan arkay in aan ku dhex jiro oo aan bandeer oo dheere qabiilada kale ee meesha degan ee isku dayaya in qabiilada kale ee degan iska dhigto taas waxa weey waa siyaasad waay laba dhinac ah ee hadii xaq tareen ka socoto si dadka loo aqoonsado gobolkaas iyo hadii xaq iyo qabta ka socoto maxamed xawaar waa arrin siyaasadeed ma waxaad aaminsanta waa tahay ma waxaad aaminsan tahay in dagaalkan ay lug ku leeyihiin maamulka koonfur galbeed iyo dowladda federaalk ee soomaaliya dabca maxamed waa aaminsana aadan u aaminsana waxaa la yihi warti weyna maxaa kulmiyaa la yidhi ee waa ogsoonahay horta sideedaba shabeellada hoose markii horeba in lagu daro gobolkaasi koonfur galbeed qalad ee ahayd xaqdaraa loogu diray waxaa ku dirtay dowladda dowladdii ka horeysa ee xasan sheekh asigoo markaasi ana gadaal daba ka fikirayna hore ka fikiray kaasaa shabeellada hoose banaadir la dhihi jiray markii jowhar iyo axmed la isku daray halkoo dadka deegaanka ceelasha biyaha degan dadkooda ku dari lahayn ee soomaali maanta kala beere noqotee iyo wuxuu ku diray asoo kursigiisa aaminsan inuu weligii sii joogayo iyo koonfurka ceelasha biyaha wuxuu ku diray inay hoostagaan hirsho ee hoostagaan xudur marka hoostagaan xudur waxay ahayd xaqoodii inay helaan ay ahayd si cadaalad uga helaan koonfur galbeed haddii ilaahay ku diray meeshaas oo hadday gacantii ka celineed ay ku darto waxba lagama qaba kare waxay ahayd koonfur galbeed inay xaqooda sii xildhibaanadii ay lahaayeen asalku lahaayeen oo xilligii dowladdii maamul goboleedkii koonfur galbeed markii lagu dhisaayo madaxtooyadii xamara lagu dhisay markii la dhisaayo ee maxamed dowladdii xasan sheekh ku dhistay xildhibaanadii baarlamaanka ay ku lahaayeen beelaha qaarkood oo gaar ahaan beelaha hawiyaha la yidhaahdo iyo ay xaqay lahaayeen ugu yaraan 15 xamba laga gooyay oo ujeeddada loo gooyay waxay tahay in la daba socdo lala dagaalo dhinac kasta lagala dagaalo marka waay arrintan dagaalkan anigu waxaan aaminsanahay koonfur galbeed inay beeskeeda tahay mar haddii xildhibaanada goosteen mar haddaynu usoo direen dad mas-uuliyiin ama odayaal dhaqameed aynu usoo direen iyadoo laisdubaayo la fiirsanayaan ujeeddada laga leeyahayna ay kasii badan tahay intaasoo aan aaminsanahay dhowaan inay hubayn doonaan beelaha qaarkood koonfur galbeed aaminsanaha boqol madaxtooyada aaminsanaha siyaasadda waa siyaasad iska soconaysa muddada sanadka farmaajo ka dhiman iyo ninka fahdiyaasiyada ka dhiman waa siyaasad soconaysa waa marka waay arrimaha waa arrimo la abaabulo waa hadda fiircoormala waxay la dagaalamaysaa qabiil kale ee degan dhinacaas kismaayo inkastoo ina toos jubbaland u aadi karin laakiin haddana waxa waaye meesha waxaa u dhexeeya qoladii dagaalka ku jirta shabaabkii udhexeeya taasi garay u leedahay ma tegi karaan ama odayaal inay diraan mu aadi karaan jubbaland laakiin qolada xamar joogta dhaafeed waa tagaan waana meesha sii maraan ay soo maraan maxaa keenay in dhalinyaro soomaaliya 2020 iyo naago iyo caruur ee dad la dubo islamarkaana dowladda isha ka fiirsato hadday ahaaleedtan ay joogto villa soomaaliya hadday ahaaleed ama tan joogto beedhab hadday ahaaleed marka waa iska dhaaf labadan maxamed waxaa dhici doonaa kore beelo kaloo degan meesha ee degan meelahaas dagaalka abaabuli doono dagaalka hor sii qaadi doono anigu taasaan aaminsanahay maxamed dagaal laba dhinac laga wada ina taana aaminsanaha laakiin markaad eegtid dhibaatada halkaasi ka dhacaysa iyo in maamulkii aad ku eedaysid in ay ku lug leeyihiin miyaysan noqonaynin arrin la kala fogey karo oo maamul raba in deegaanadaasi uu maamul ka dhiso oo dadkaas uu wax u qabto oo loo doortay in la yidhaahdo oo lagu eedeeyo in iyadu ay ka dambeeyaan colaad la arkay dhibaatada ay geysanayso oo dadkii la gubayo oo dhibaatooyinka intaas la eg ay ka dhalanayaan in la yidhahdo way ka dambeeyeen miyaysan noqonaynin arrin laga fiicanya maxamed waxawaaye waa la aamusi karaa oo nabi baabaha waa la dhihi karaa oo waa la isdabaali karaa laakiin goormay la isdabaali karaa ilaa xadaa laga jeesan karaa dadkaas waxay gaareen muddee soo socotay barnaamijkoodu oo aan badnayn oo ugu yaraan dhowr bilood ah oo ay la dhahayo iska kiciya ama iska bixiya dadkan deegaanka ay wada degan yihiin ilaahana deegaanka ka wada dhigan laakiin markii lasoo abaabulo gadaal laga soo raacdayna waxaad ogeyd ayagoo shirar qabanayaan ama marka ha joogaan ama dibada ha joogaan dadka qaarkood ama qabiilada qaarkood iyagoo dhahayaan iska bixiyay deegaankaas dadka soo guriyay soo baraka waxyaaba badan daldalayna arki jirnay waxaan arkaynaa hadda xildhibaanadii ay lahaayeen aan ku yiri maxamed oo iska aamusi karnaa nabi baabaan waan dhihi karnaa laakiin
qofka waxaa la yidhahdaa rudi shigambeeta u qarsoon makrofon galbeed hadday xujo ka leedahay wax ka qabata ilaa mas-uulka ilaa xilkeeda waxay xildhibaanadii lahayd sagaalka dhacaya inama sugi yaro ugu dambeysta intay ummadda isku baabiyaan isdilaan ugaaa labaatanmiyosan dameeyaan xataa isdileen ama meelyaanka arkeyna la dilaan arkeyna oo lalaayan arkeyna ma qari karno mana dhihi karno koonfur galbeed dhexdhexaada kataa ma dhihi karno maxamed sababtan oo dhihi kara waxay tahay haddii koonfur galbeed ay raalli ka hel waxa dhacayo amba iyada qoryaha isugu soo jiibayna amba qolada xamar joogta meesha madaxtooyada joogta qoryaha u dhiibeen maxamed dagaalka waa la jooji karaa daafeed iyo agaarkiis wax weyn ma ah waxay ku xiran tahay xildhibaanada iyo siyaasiyiintii odayaasho israacaan oo ciidamo lagu daro lakala dhex galo la nabadeeyo laakiin haddii laga aamuso isha laga fiirsaday macnuhu waxa waaye waxbaan loognahay waay marka anigu waxaa keenaya inaan ku yihaahdo koonfur galbeedaa ka dambeysa ama dowladdii xamar joogta ka dambeysa inaan ku leeyahay xamar dowladda joogta waxay u jirtaa 7 kilo waxay u jirtaa 50 kilometer u jirtaa markii afgoy la dhaafo daafada waata ku xigta waa ma aadi waayen ma badbaadin waayen ma kancelin waayen macnuhu waxa waaye dadku iga raalli kaa maxamed waxa dhacaya waxaad ula jeedaa dowladda federaalka waxay awood u laheyd in ay ciidamo kala dhex dhigto dowladda federaalka waxay awood u laheyd ma ahan markii dadkii la gubo laislaaya ma ahayn la bilow markii dhaqdhaqaaqa ka bilaado dowladda waxay awood u laheyd ciidamada janaalay kulli qoryeelay maray kulli xiyo 20 qof ciidamaha laba baaro tignikaa kale celisaa ku fidhan maxamed odayaasha dhaqan kale ku dar sababto ah waxa waa xagga ruudka dhibaatada ka jirta maxamed ciidamo la isdhaagay qaybo ma lehe waxaa u baahan tahay in xagga ruudka hoose odayaasha dhaqanka labada dhinac la yidhaahdo waro jooga xabadda la joojiya waa tahay dhinaca kale haddii aan ka eegno dhowaan waxaa jirtay in dhowr mar la yidhi ciidamo waxaa la geeyey guriga uu magaalada muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ee sheekh shariif sheekh axmed ka xisbi ahaan arrintaasi sideed kugu muuqatay aadaan u cambaaraynaynaa anagu ka xisbi ahaan haddii aan la yihahdo hadaana xisbiga tt party aadaan u cambaaraynaynaa in maantayto mas-uuliyiintii magaca lahay maamuusa ku lahay waddanka taariikhda ku lahay oo soo hogaamiya waddanka si fiican usoo wareejiyey dowladdii shalay maanta timid xataa soo doortay ayagoo xasan sheekh diida ay soo doortay maanta in abaalkiisa looga dhigo maanteeto in erboradii laga xiro in gurigiisii la weeraro hal mar maaha waxaad maqlaysay in mar ciidan la korgeeyey marka labaad waxaad maqlaysay in wareegto lagu soo saaray ciidamada laga kaxaysto mar saddexaad waxaad maqlaysay xeer ilaalihii oo dhahaya xabadda waa ku fakatay staafkeygu uu ahay maxamed meesha waxbaa kasoo uraya kana soo balaqlahaan ku leeyahay sababtoo ah dadku bini aadanka ahay markii abaal loo galo nina waa gudaa nina waa iska hilmaama farmaajo asigoo iska jooga meeshuu degan yahay magaaladiisa ninka soo kaxeeyey maxamed caawa marka adigii soo kaxays halkaanaan fadhiya markaad itiraa kaale imbow itiraade wacdid adigtaada imaado xilligi mas-uul iga dhigtid maantana magac ii suubisid qiimana ii yeeshid anigu qalbi ahaan ma awoodi karo si kastaba ha noqotay ama dagaal kasta ha dhacee inaa abaalkaaga hilmaamo farmaajo anagu wuxuu gaar noo ahay ama sheekh shariif nagu ahay ninkii siyaasadda soo geliyay ahayd waxay ahayd farmaaji ama madaxweyne farmaajo waxay ahayd inuu sheekh shariif ka dhigto rodol moyolkiis ka dhigtay modelkiis ka dhigtay ahayd laakiin ma ahayn in laga celceliyo yaraboorradii ka xiro socodka u diido macaawinada qaadi lahay beledweyne u diido gurigiisa weeraro ciidamo saaro ma ahayn xabada ku fakatay maxaa ku xigo waxaa ku xigoon aaminsanahaan kuri beryaana amaamul ciidano ku jiraa ninkaan waxaad moodaa ama dowladda maanta waxaad moodaa halkeen dadka kasoo dhaweysan leheed magac ka dhigan leheed waxay isku koobeen ayagoo saddex ah saddexda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ninka dowladda iskala la yihaahdo taliyaha nabadsugidda u fiirso hadda waxaa la magacaabay taliyaha nabadsugidda gobolka banaadir aan la magacaabay maxamed waxa waaye waa ninkii staafkii hogaaminayay taliyaha nabadsugidda waa taliyaha nabadsugidda gobolka banaadir aan laga dhigay waa ninkii hogaaminaya staafka fahad yaasiin waa u fiirsan ra-iisul wasaaraha ku-xigeena laga dhigaya ama wasiira laga dhigaa meesha laga soo bixinaa madaxtooyada saddexda qofood ama saddexda meesha ka taliso ee afarta saddexda sare talinaysa yaa iyagu kina isku koobay dowladnimadii masabkii soomaaliya ma jirto jubbaland xiriir kala dhexeeya ma jirto puntland xiriir kala dhexeeya
ma jirto xildhibaanadii xiriirka la dhexeeyay xildhibaanadii soomaalida maanta waxay noqdeen kuwo iska aamusan afka jooga gabay oo saddexdooda kuna dollar ilaashto haddii dhul dowladda ay cabirtaana nasiib leeyihiin macnuhu waxay halkaasi ku dhammaatay maxaa waxa waa marka annagu farmaajo waxaan daraysanahay berigii horaan daraysaneen oo aan ka mid ahay laftigayga xataa dadkii xasi shaqdiida ayay soo dhaweynahay cid aan cidday timaad farmaajo u hambaliyeen kama dhihin laakiin anigu laba maalin ka bacda ama asbuuc ka bacda waxaa noqday dadkii ka hara sababtoo ah maanta xaaladda ku jira fiira ma aaminsano in soomaaliya maanteeto xilkaa in dowladnimada u dhiibto wuxuu aaminsan yahay ama baaqa ka qaataa ama talada ka qaataa etoobiya oo aan ognahay maanta cadowga ummadda soomaaliya inay tahay hadduu etoobiya oo shalay cadowga ka dhigan jirnaa kaga maanta waa la ka dhigtay annagu marna ma aaminsano waddamada safka ah ee etoobiya kenya marna raali inay ka noqonayaan soomaaliya oo labeed ku istaagta wax noqoto waa kaasaa oo heshiisyo gelayo baarlamaanka aan la soconayno wuxuu raba siinaa waa kaasaa sumcaddii soomaaliya maanta etoobiya eratare hosgeen eratare waa taqaanaa waa nin dictator ah labaatan sano soddon sano waddanka xukumaya labadaasaa tala waxay ku siiyo u hayaan nimankajkaasi horjeeda qaqabee xeree 21 sano waddanka xukun annagu waxaan leenahay waxaan soo taagnayn maalintii dowladdii maxamed siyaad baabuurteeda maxamed la kala boobayay taliskii nabadsugidda baabuurta la boobayay waxaa joogay cimrigeeda ku joogay xarunta dhex joognaay markaasi la kala boobayay waa 21 sano nin waddanka xukumaya yaa iskaka tagay marka waxa waaye farmaajo anigu waxay ila tahay ama dowladdiisu waxay ilaahayd inuu shariifka ka dhigto nin hogaamiye u ah ee magaca iyo sumcadu maanta leeyahay asoo baafala jooga ninka soo wado ah waxay ahayd inaan lagu dirin ama loo tilmaamay inuu nin xun yahay ee walaal ka dhigtaed ama siyaasadda gruub ka dhigtaed laakiin maanta inuu gurigiisa marna xabad ku gamo marna staafka ka qaada yidhaahdo marna waa ermoonada ka xiraa marna diyaaradaa ku dhinto annaga marna sugumeen marka ninka ninka u dhawaayaba hadduu saa yeelay waxaa sugaynaa waxyaabaha ku xigaa waxaa ka mid a siday saadaalinahay dadku inay isku dayi doonaan inay mar un guriga shareef iyo casi sheekh weerari doonaan marka anigu waxaan leenahay aad aan u cambaareynaa arrimahaasi waxaan leenahay war ka digtoonaada war hogaamiyaashii magaca lahayo istaqaali adigu maxamed ma aaminaysaa one night habeen ah anoo magaaladan joogna anigu 4 iyo 5 kale yaa waxaan meel ku aragnay isagoo nin keliya ah iyo naagtiisa marra magasha inaan sheegay ra-iisul wasaare soomaaliya kasoo noqday yaan meeshaasoo haa isku aragnay keligiis iyo naagtiisa macnaha waxaa ka wada farmaajo caawa hadduu aaminsan yahay inay adduunyada meel kastaba uu dhaan waxba la arkaynin waxa waaye dadku markay aanay nasiib kala galaan ama xumaan kala galaan mar un waa laisa arkaa meesha laisku arkay marka waxa waaye eed hagilna leh madaxweynaha sheekh shariifna waxaan ku sheegayaa ama dowladda maanta jirta ama farmaajo aan aaminsanay inuu isagaba iga xigaan aaminsana sababto waa ninka siyaasadda kusoo dara marka waxa waaye dowlad soomaaliyana horumar waxay ku gaari kartaa markay gacdhaha laisqabsado golaha siyaasadda iyo xisbiyada iyo maamul goboleedyada iyo waxgaradka ay gacdhaha isqabsadaan laakiin haddii talada lagu sii layidhahdo war hebel waa naga soo horjeedaa diwaag soona maamulada ama jagada maanta waxaa laisugu dhiibaa saddexdaas ninaa keensada madaxweynaha ra-iisul wasaare faadi yaasiin iyagaunbaa keensada cid kana wax ka dhigaan amba dowladnimada soomaaliya ay siiyaan ma jirto kuwa ay leeyihiin waxbaan ka dhiganayna oo amba beena baan geysanayna amba dhuusamarre baan geysanayna berile baa kusoo celin doonaan adeer kuwaana qaata dowladdiidii ka horreysay madaxtooyadii kusoo dhistay ugu dambaystana duurcadi ka tagay marka ani waxaan leeyahay hadduu ilaahi kugu talagal waa sii joogaysa haddii kalaa bixisa lakin waxaan leeyahay dadka islaaynaa ina kale cesha madaxda soomaaliyada magaca iyo munsabka idinku naagtiina dhaqaaleeya oo sharaftiina ku ilaashta dowladnimada soomaaliya waxay ku xiran tahay in dhammaan inta magaca leh ee maamulada iyo gobollada siyaasadda ku jirto oo dhan lasoo dhaweysto gacdhaha laisqabsay si wada jira waddanka loo badbaadiyo meelaha lagu gubanayo laisku dhammaanayana amba dadka la dubaayana waqtigii la jooga hadda maatuutaaso 20 aan joono waa ka gudubna waxaas dib in lakuga cesho hadda diyaar umalne muddada sanadka noo dhimo anigu waxaan leeyahay siyaasiyiinta waxay tahay arrintaas ka badbaadiyaan dowladdan waxaan leeyahay dulmiga ay ku hayso madaxdii hore xisbiyada iyo kuwa hadda joog laakiin markaad eegtid in madaxdii dalka lagu eedeynayo in madaxdii ka horreysay ay weerarayaan oo ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan haddana wax caddayn ah oo rasmi ah oo la haya aysan jirin soo ma noqonayso eedu mid aan meel ay qaban la saarayo maxamed waxa waaye nina duurkii wax fahmaa nina casirkii fahmaa macnuhu waxaan ka wadaa nina isniinta wax fahmaa nina xadda ka horreysa wiik ka horreeya wax fahmaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay asbuucyo ka bacdi fahmi doonaan ama bilo ka bacdi fahmi doonaan laakiin annagu waxaa noo qarsooneen maanta oo aan garan karaa anigu waxaan ku leeyahay maalintaan dooranay farmaajo la doortay bishii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare khayro doortay dadkii ka halaan lahay sababta waxaan ogsoonahay
inay kheyriyo farmaajo isku yimaadeen inaana kheyr badan waddanka ka dhalanayn alla ilay saa u dhiyaaseen noqota sababtoo ah waxawaay dadku markay wax qabanayaan waxaa ka garan karta aasaas wada karta anuu ka hadli maayo lacaga la kala qaatay wax la kala boob laakiin maanta markii ninkii fahad yaasin oo wareeye ahay ee lacagta kasoo qaada qadarkee dowladdii lagu doortay la yidhaahdo waxaa rabna keensa oo cunuga seedigaysa oo ciidankana mas-uulida ka dhigto oo waardiyiisa oo ka dhigto oo wiciisa oo ka dhigto farmaajo ilmihiisa ka dhigto khayran ilmihiisa ka dhigto gobolka banaadir qasnada lacagaa u dhiibto inaa ujeeda khayr badan inaan meeshii jiro waxa waaye annagu waxaan fahansannahay amba gaar ahaan xisbiyaan ha noqoto amba cabdulaahi ha noqoto waxaan u jeedaa oon qarsoonayn shalil eerboorka laga celshay madaxweyneyaashii xataa halaan ahayn oo laba yahay oo la yidhi ma bixin kartiin mucaawinada ma geyn kartiin waxaan ogeyn in isku dayay kismaayo laga joojiyey waxaan ogeyn in ciidamo la dul keeno ay qaylinayeen waxaan ogeyn in xabadaha lagu rido meesha intaasi ninka gara waaye gadaashiisa gara waayen hore ma garanayaan leen anigu waxaan leeyahay meeshaasi u maleyma kheyr badan inuu kasoo socdo laakiin waxaan isleeyahay waraadeer macaano meeshaan jiri ma doonto qof shalay sharaf baa lagu doortay laakiin maanta ninka isku daya diktatoriyada iyo xoogaan ku wadayaa iyo waxyaabaasaan ku wadayaa waxaan rabaan samaynaya anigu u maleyma tim xamisi aan mid ka daray inay imaan darto oo imaan karto awooddaasna inay imaan karto anigu ma aaminsan marka waxa cadaan waxaa ah inay farmaajiyo qoomkiisa ama gruubkiisa ama alayansiga meesha joog marka waxa kuleeyahy waa saddexda nin keliya waa waddanka saddexda saa kubiyo darawaladooda iyo staafkooda kuma waddanki waddan ma wadi karaan laba qof ayo saddex qofood ma wadi karaan waxawaa gacmo wada jira wax ku gooyaan marka waaye annagu indhaha nagama qarsoono dhaqdhaqaaqa ka socdana waan dareemaynaa inaanan abaal badan loo haynin oo la leeyahay war ninka waa kugu soo socon doonaa ma waa kugu imaan dooya la leeyahay annagu waxaan leenahay nimankaas aad weeraraysiin idinkaa nooga dhow idinkana shalay sumcadii abaal idin gashteen abaalkooda guda haddaad maxamed adigu fahansanay waxa soo socdana anigu kole waxaan kuusii tilmaamayaa inay farmaajo isku taraay garay doonaan inay madaxda dowladda isku dayaan in la dagaalamo si kasta waa tahay marba waxaad aaminsan tahay in mar ay noqotoba madaxda dowladdu ay weerari doonaan madaxdii hore absolutely waa aaminsanaa maxamed sababto waxaa la fiirshaa qofkaa fiirinays waxaa lidhaha saaxiibkiisaa la fiiriyaa lidhaha farmaajo waxa waaye maanta wuxuu gacal iyo gacaltooyo hoos fadhiyaa ninkaan oramaha xukumaya abi la dhahay u sheegaayo anaa wax kaa dhigaayo hargeysana ku xambaaraya ku geehayo soomaaliyana hoos ku keeni dooneen adiga waxaan ku idhahda yeel waato intuu noo yimid afar dekadood la siiyey war afar dekadood maanta bixin karo inta xagee ku taalaa farmaajo waa iska jecleen oo siiyo jecle wuxuu jecel yahay inuu saylacay qaata yihaahd berbera iyo waxaas qaata yihahd war waxaas ma shaqaynayso laakiin waxaan u jeednaa in ballanqaadada u sameeya ninka eritareyaanka ah ee diktatoorka ah ee aaminsan ciidamaha kuusoo maraayo cabur dhahay war ciidamo maxaa la caburi karaan konton kun oo ciidamo etoobiyaana magaalada soo galay shalay duurcadna waa iska noqdeen marka waxaa tii ka weynaa imaan doonto war labaatan sano iyo toban sano hadii lagu siiya xataa saasoo qaylinaa buu kasii tagaa ugu dambeysta laakiin anigu waxaan aaminsanaa war qof kasta oo hogaamiya noqonaayo waarimiis waxaan ka aran waxaa la rabaa ummadda wax u qabo laakiin wax magaca leh sumcad loo qabo dadka cadow ha ka dhigan farmaajo anagu waxaa kusoo dhaweyna baaruud iyo xabad iyo wax kasta kusoo dhaweyna shariifkii oo keenaa dardarayna sawiris la dardaraya annagu ma ahayn dad garbaharey kasoo jeedaya galhareyna ma ahayn dadkii deegaanka ahayn waana soo dhaweynayn laakiin anigu qolooyinka ka hara berigii horaan ahaa haddii farmaajiyo khayrays daba galeen oo taageerayaashooda hadda fiiri waxaa dhacday asbuuc ka hor saddex beri ka hor waxaa lasii dayay xabsiga dhaxaa maxaabiis laga sii daaya marka taasoo ku daynaya maxamed marka waxaan ku sheegaya ma jirto wax maanteeto aan isleenahay waxbay ka qabanayaan ama diyaar iyo dalka inay mideeyaan walaaleeyaan wax loo shabaabka arki qof aadaysa mana madaxtooyada ay joogaan oo meel kasta ay joogaan waa kuwaana madaxtooyada wada fadhiya gindigood ka wada hadlaya meesha marka xabaad waxaan ku sheegaya maxamed nimankan waxaan aaminsanaa boqolkiiba sagaashan maalintay noqotaba inay shariifka iyo xasasha qolooyinka magaca leh waa tahay waxaad soo hadal qaaday hadda oo aad sheegtay arrinta maxaabiistii laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ee cafiska loo fidiyey sababo la xiriira dhinaca cudurka coronaviruska oo madaxweynuhu oo cafiskaasi u fidiyey arrintaasi maxaad ku dhaliilsan tahay maxamed arrintaasi dadka madaxweyne waa la sii daayaa dad waa sii daayaa xiliyada faestada iyo xiliyada iyo dagaalka jira iyo xiliyadaas waa sii daayaa laakiin lama sii dayn karo qof kasta oo gacan ku dhiglaa amba serious amba dil lagu xukumay lama sii dayn karo dadka uu sii daayo ugu yaraan lix qofood iyo toddoba qofood waxaa ku jirta danger ku jirtay oo al-shabaab ah oo la yaqiinay maxkamadda ciidamaha xukumeen oo aan wax damaarad lagu sii daynay gala magaalada la yiri
ma nidaam dowladeed oo ogolaanayo dad soo direen dad amba gacan ku dhiglayaal ah cadis madaxweyne in dhaqso laysaga sii daayo iyadoo laleeyahay cudurkii aan awgeeda dadku sii daynayna. Maxamed waxaa kuu sheegayaa dad khatar ahay oo danger ahay, inkastoo hadda saaxiibada madaxtooyada ay joogaan ka shaqeeyaan, ilaan zakariya gruubkii aan joogaan, fadi yaasiir aan joogeen, saaxiibada iyagu maxaa fisfisooyinta usoo sameeyeen. Waxa waaye calaa kulli cal magaalada waxaa kuu sheegayaa waxaa soo galay nimo khatar ah oo shabaab ah oo khatar ah oo dad badan dileen, maxkamadda ciidamadana og tahay in la xukumayo xabsidaaya qaarkood lagu xukumo. Marka waa dadka la daynaya waa laysaga faa'idaystaa, dad badanna waa lasii raacsiyay. Marka maxamed khatari magaalada ku jirta baryaha soo saaray. Laakiin in aad ku sheegtid dad ka mida madaxda mas-uuliyiinta ah in ay shabaab la shaqeeyaan, miyaysan qalad kugu ahayn? Maxamed, sideeda markii laysku daro biyihii caalan laysku daro oo saa laysku daro, waxaad dareemaysaa inay isgela inay kala kor marayaan, ama saliidii caanaha dilina, ama saliidii biyaha dilina. Macnuhu waxa waa anigu ma dhahayay, laakiin dadka bulshada oo soomaali weyn ah wax naga qarsoon mala aqoonna u leena dhammaan wax alla wixii ciidan ahaan jiray oo la yaqiinay oo dowladdii maxamed siyaad ilaa dowladdii xasan sheekh joogay dhammaantood haddii ahaa lahayeen ama nabad sugid ahaa lahayen ama booliis ahaa lahayen gidigood 90% xilka waa laga qaaday, buulaan laga dhigay, yaa lagu bedel marka? Ilmo yaryaroo 20 jaraa saldhigeeda la geeyey ama xilalka ciidamada loo dhiita ama jaraa laga dhigay, kuwa yaryaroo adigu mayaa dhehirin laakiin tala aan lahayn waad arkaysaa ayaa dhaweyd. Markii dadka dhimanayeen oo gobernatoraha gobolka tagaya agtiisa ninka joogay taliyaha booliiska wuxuu yihi talada ha sheegir, waa sax, waa aaminsanah, ninkaas xijaar la yidhaahdo waa nin weyn oo rugcadaa ah, waa wuxuu ahaan jiray saraakiisha hore nabad sugida u ahaa magacan leh xilliga cabdulaahi xuseen kabacdi la milatariga lagu soo wareejiyey. Hadday heli lahaayeen 20 qof oo noocaas, hadda argeysa fiiri nimanka ka shaqeeya oo dhan, ama amniga ka shaqeeya, ama puntland ka shaqeeya, waa niman guud cadaada oo fahmi kara wax kasta. Laakiin nin dowladdii u horeysay hadda ninkan taliyaha nabad sugida gobolka loo magacaaba waxaa keenay u horreeya qoray tuur yaraa qoray xasan sheekh, taliyaha nabad sugida xasan sheekh qoray tuur yaraa soo qoray. Haddan caawa waxa waa taliya nabad sugida gobolka Banaadir waa Maxamed Cawaay, qofku waxaa la rabaa hal abuur inuu leeyahay kana go'an tahay inuu iska celshiyo shababka. Laakiin haddii meel wada seexdaan dadka, anigu sababtaan ku leeyahay lama kala garan karo dowladda iyo shabaab marka lagala garo gudaha, qofkaasi lama fiirshaa saaxiibadiisa, la fiirshaa saaxiibadiisa markaad aragtayna yihiin dad khatar ah, miskeenayaa niman nadiif ah aanan ogoleen waddankan horumar u rabo. Marka Cawaay waxaa buul laga dhigay dhammaan xilligii maxamed siyaad ilaa xasan sheekh waxa la wixii magac lahay oo sarkaar ciidan dowladeed ahay ee joogi jira, talisyada ciidamada oo dhan joogi jira, ama taliyaasha hogaanada joogi jira, kan kulligood buula laga dhigay. Sababta looga dhigay maxay tahay? Macnuhu kuwaas waa falsafad guud ee Soomaaliya ku shaqeeyaan. Waxaan rabnaa dad annagu aan hadalkeena maqlaayo meeshan u dirna aadi karo, waxna loo dili karo, waxna loo wixi karo. Markuu dhahayo marka joog joog aamus leeyahay gobernatoraha gobolka, caqliga sareey waxa waa kaas waa inuu ka hadla meenta gobernatoraha gobolka sheega maaha in yiraahdo intaasaa ku dhimatay meema ku dhimatay ule gobernatori mid kale oo leeyahay 94 ku dhimatay in la sheega maaha siyaasad ahaan oo dadweynaha la hordhiga waxa dhinteen oo dhan waxa waaye waxaasoo dhan waa in loo daayaa afhayeen booliis hadoon jiray arrimo kale loo jilaya. Marka waa isku qabrad ma noqon karaa ninkaan weynaad arkaysa hadda meesha fadhi xijaar ilmaha yaryaree meesha jooga ama ciidamada ha loo dhiibo, tali ciidam ha laga dhiga, ama kuxigaan ha laga dhiga, ama ha laga dhigin, waxa waaye isku level ma noqon karaa, iskuna caqli garasho ma noqon karaa? Waxa waaye waxyaaba badan waxaa jira common sense ka celinaya ama ku ogolaan ama ku diidaya jiro. Laakiin haddii cul yaro 20 sano jiro saldhiga la keeno shabaab ahaan jiro oo kale, ama degmooyinka xabar la wada geeyay ilmo yarka shabaabka ah, maxamed dowladdii la dhahaa waa lama kala garan kara ninka shabaabka ninka taan hadda maahane markay bilaabatay ilaa hadda iskadaa fareem ka baxdaa. Waa tahay aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaya Korneel Cabdullaahi Cabdi Dulle oo maanta barnaamijka wax ka falanqeynaya oo uga hadlayna weliba arrimaha amniga. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa barnaamijkana barnaamij xiga kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.